Boqor Salmaanka dalka Sacuudiga ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan si ay uga wada arrinsadaan baaritaan wada jira oo lagu sameynayo arrinta wariyacan ah oo u dhashay waddanka Sacuudiga kaasoo la waayay meel uu jaan iyo cudhib dhigay. Wariyahaasi oo lagu magacaabi jiray Jamaal Khashoggi ayaa waxaa markii u dambeysay lagu arkay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dowladda waddanka Turkiga ayaa sheegaysa in wariyahaasi lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, balse Sacuudiga ayaa arrinkaasi beeniyey. Madaxweyne Erdogan ayaa tan iyo markii la waayay wariyahaasi ugu baaqay Sacuudiga inuu runta ka sheego arrinta wariyahan oo maqaaladiisa iyo wareysiyadiisuba aad ugu dhaliili jiray xukuumadda waddanka Sacuudiga. Boqor Salmaan ayaa Erdogan u sheegay in waddankiisu uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo waddanka Turkiga, aanayna dhici karin in cid kale wax yeesho xiriirkaasi wanaagsan ee soo jireenka. Wariyayaasha ayaa sheegaya in hadalka boqorka uu ka dhigan yahay in xukuumadda Sacuudigu ay doonayso in arrintan ay u hesho xal diblomaasiyadeed. Sacuudiga ayaa wajahaya cadaadis caalami ah, waxaana waddamada Jarmalka, Britain iyo Faransiisku ay ku baaqeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo arrinta wariyahaasi Jamaal Khashoggi. Warmurtiyeed ay maalintii Axaddii si wadajira u soo saareen wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka waxa ay ku baaqeen in baaritaan lagu ogaanayo cidda ka dambeysa Mr. Khashoggi in la sameeyo, iyaga oo sheegay inay soo dhaweynayaan baaritaanka sida wadajirka ah ay u wadaan dowladaha Sacuudiga iyo Turkigu. Baaritaanada kadibna ay ka soo bixi doonaan in Sacuudigu si buuxda u qaato mas-uuliyadda wariyaha la la'yahay. Madaxweyne Trump ayaa mar sii horeysay sheegay in Maraykanku uu ciqaab adag marsiin doono Sacuudi Arabiya waa haddii buu yidhi la xaqiijiyo boqortooyada Sacuudi Arabiya inay mas-uul ka ahayd dhimashada wariye Jamaal Khashoggi. Waxa uu sheegay inuu aad uga xumaan doono ugana caroon doono haddii ay arrintaasi dhab noqoto. Hase yeeshee, waxa uu meesha ka saaray inuu hakin doono qandaraaska military ee ballaaran ee Maraykanku kula jiro boqortooyada, taasoo uu ku sababeeyey haddii la joojiyo qandaraaskaasi ay dad badan ku dhici doonto shaqo la'aan. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga oo soo xigatay xubno sarsare oo boqortooyada Sacuudiga ka tirsan ayaa waxa ay qortay in boqortooyada Sacuudiga ay iska caabin doonto waxyeelo ama tallaabo kasta oo dhan walba uga timaada oo la xidhiidha eedda dusha laga saaray ee wariyaha la la'yahay oo ku dambeeyey qunsuliyadda Istanbul. Waxayna boqortooyadu sheegtay inay jawaab culus ka bixin doonto tallaabo kasta oo lagu soo qaado maadaama dhaqaalaha Sacuudiga uu saameyn xoog leh uu ku leeyahay dhaqaalaha dunida. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Sacuudiga, Amir Cabdicasiis bin Sacuud bin Naif bin Cabdilcasiis, ayaa waray ka soo xigatay wakaaladda wararka ee waddanka Sacuudiga maalinkii Jimcihii. Waxa uu sheegay inuu yiri boqortooyadu waxa ay sidoo kale danaynaysaa in eedaha ah inay amartay dilka Khashoggi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Ilo wareedyo ka tirsan ciidamada ammaanka ee waddanka Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay in saraakiishu ay hayaan caddayn maqal iyo muuqaala oo qeexaysa in Khashoggi uu wax ku qori jiray wargeyska The Washington Post lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, ninka lagu magacaabo Mitifka Fisoglu, ayaa sheegay in Sacuudi Arabiya aanay weli la shaqeynayn dembi baarayaasha. Waxa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan baarayaasha una ogolaadaan saraakiisha Turkiga inay gudaha u galaan qunsuliyadda. Mar uu arrinkaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: sida aad la socotaan, xoghayaha guud waxa uu bilaabay baaritaan aad u weyn oo aan weli dhammaanin. Hay'adaha laamaha sirdoonka iyo dhammaan ururada danaynaya hawshan ayaa gelaya baaritaanka. Dad qaxoonti ah oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee waddankaasi Congo oo ka soo qaxay waqooyi bari ee dalka dariska la ah ee Angola ayaa sheegaya in dhibaato ba'an loo geystay dad ka shaqeeya qoditaanka macdanka. Dad goob joogayaala oo halkaasi isaga soo cararay ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ciidamada ammaanka ee Angola ay laayeen dhowr qof oo rayid ah, gubeenna guryo badan, isla markaana ay boobeen hanti badan, balse eedeymahaasi ayaa waxaa beeniyey mas-uuliyiinta dalka Angola. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kumanaan qof oo intooda badan ka soo jeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ku sii qulqulaya xuduudaha dalkaasi kadib markii lagu qasbay inay isaga qaxaan dalka dariska la ah ee Angola. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli xukuumadda waddanka Angola ay gaartay go'aan ay isbeddel ugu samaynayso goobaha dheemanka laga qodo,
ayna uga nadiifinayso dadka ay u aragto inay sifo sharci darro ah u qodayaan dheemanka dalkaasi. Saxaafi la shaqaynaysa wakaaladda wararka ee Reuters ayaa kula hadashay dadkaasi soo qaxaya gobolka waqooyi ee lagu magacaabo Lukaba. Waxa ay dadkaasi u sheegeen wariyaha in booliska iyo askarta dalka Angola ay xoog ku soo galeen magaaladaasi iyaga oo burburiyay guryo, boobayna alaabo ay ka mid yihiin telefishinno iyo weliba faranjeerooyin, sidoo kalena ku dilay halkaasi dhowr qof oo rayid ah oo mid ka mid a la sheegay inay gowraceen boolisku. Madaxa booliska dalka Angola ayaa sabeeniyey dhammaan eedeymahaasi iyo inay geysteen tacadiyo ka dhan ah xuquuqa insaanka. Dadka u dhashay Congo ee ka soo qaxaya waqooyi bare ee Angola ayaa sheegay in weeraro waxashnimo ah lagu soo qaaday shaqaalo tiro yar oo kuwa macdanta qoda ah. Goob joogayaal ka soo qaxay goobta la weeraray ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in laamaha ammaanka ee Angola ay xoog ku galeen magaalada Lukaba ayna dileen 10 qof. Saciid Axmed Timreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star, Burco.